maamulka degmada qardho iyo taliska saldhiga degmada ayaa saaka ka bilaabay magaalada qardho banaynta wadooyinka ay ku xiran yihiin gawaarida xumaaday ee la iska dhigay hareeraha wadooyinka iyo kuwa la dhigay baakinada khaldan dhawaan ayaa ahayd markii golaha deegaanka degmada qardho kalfadhigii 35aad ee golaha doorasho qof iyo codkoodii labaad ay ku soo saareen amarro isugu jira ganaax lacageed iyo xariga qofka wadooyinka dhiga gaadiidka. Maanta ayaa amaradaasi la fuliyay gudoomiye ku xigeenka degmada qardho iyo taliska saldhiga degmada. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada qardho ayaa qayb ka ahaa howlgalka lagu banaynayo wadooyinka qardho oo maanta laga bilaabay wadada halbowlaha u ah magaalada qardho ee isku xirta magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Gudoomiye ku xigeenka degmada maxamed cabdulaahi siciid xayab iyo taliyaha saldhiga degmada carab aadan oo warbaahin inta la hadlay ayaa digniino culus u diray shacabka gaadiidka wata markaasi ku dhex nool magaalada qardho waxayna ugu baaqeen in ay awaamiirta dawladda u hoggaansamaan ciddii aan u hoggaansanna laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan isla markaasina la horgeyn doono maxkamadda. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 3-aad annagoo taba soconna go'aannadii ka soo baxay golihii kalfadhiga 35aad ee golaha deegaanka degmada qardho oo ay ka mid ahayd hagaajinta wadooyinka iyo in laga qaado baakinada baabuurta looga tegay. Waxaanu saaka ka bilownay halkan wadadii jidka weyn oo magaalada halbowlaha u ah ama gobollada isku xira oo ay gaadiid in muddo ay yaaleen. Waxaan rabnaa dadweynaha reer qardhood inay la socdaan gaadiidka la dhigaayo wadooyinka baakinada inay mamnuuc tahay. Sidaas si la mid ah waxaa la samayn doonaa, waa la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa saldhigyada iyo meelaha ku habboon, ganaax bayna mudanayaan. Maanta hadda gaariga labaad oo meesha laga qaadayo waxaa la rabaa dadka dadweynaha gaadiidka iska leh haddii gaarigoodu ka xumaado aan lay gaariga meel dhiganayaan inay dhigtaan meel aan waddo ahayn ummaddana wax yeelin. Marka waxaa rabnaa looga digayaa waa digniin, intaan ganaaxdi ku dhicin laydu soo xirin, qof walba ayay gaadiidkiisa meel ku habboon ha geysto, guryihiina dhigta haddii gaadiidkiisa ka xumaado geerishada loogu talagala dhiga, gaadiidkii loogu yimaado isagoo baakiyaal wixii ka dhalata oo ciqaab ah qofkaas isaga ka mas-uula. Intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno, waana mamnuuc laga bilaabo maanta inaan gaadiid wada la dhigi karin. Saasaan oo ballanay insha allahu tacaala. Waxaan rabaa in awaamirta dowladda iyo golaha deegaanka ka soo baxay in loo hoggaansamo. Sidaasaanu faraynaa ciidanka booliiska ayna ku howlgalayaan shaqadan ay maanta ku bilaabeen. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin, markasta garabka ay siinayaan dowladda hoose uga mahad celinaynaa. Dadweynaan waxaan rabnaa inay dowladooda la shaqeeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan soo qaaday gawaadi muddo 6 sano laamiga dadkii lahaana ay naceen kana qaadan waayeen wiish baa soo siray waa naga halkaa keenay qaybna saldhigyanka. Waxaa dadweynaha reer qardho loo sheegaya annagoo waxaan u sheegaynaa wadada weyn isku xiga gobollada inaan gaari la dhigan karin habeen, looga seexan karin, lagaga tegi karin. Haddaan ugu nimaadno habeenka ugu nimaadno garaaxina labaa haddaan ugu nimaadno wishkaasaa surayno. Ha la ilaaliyo wadada dadweynaha maraya yaan gawaari baaka looga dhigo geerashada iyo meelaha loogu talagalay geeya gawaarida. Waxaan kaloo idin sheegaynaa meelaha gawaarida laga rarto sida salaam oo kale bajaajada habeenka dhigtaan iyo meelaha shabaartida gawaaridu horrigato inaan la horrigan karin. Wadadaas afalaatiga saaca waa ilaalinaynaa, waa inay furaataa. Gaarigaan ugu nimaadno ganaax baa ka dhacay. Kan gaari darawalka ka weynaa waa xilaynaa wishkaas awtaan saldhigaan u qaadaynaa loomana soo dooran karo. Aamirta dowladda waa in la hoggaansaa, magaalada laga shaqeeyaa, bilicdeeda laga shaqeeyaa, booliiska iyo dowladda hoose lala shaqeeyaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Yaan wadaa dadweynuhu maraya la xirin reer qardhoodu amniga laga shaqeeyo, booliiska laga shaqeeyo, waxaa aragtaan wayn soo dhaweynaa noo soo sheega habeenki ciyaaladiinana ka adkaada habeenkii isagixinaayo haddiidan ka adkaan waxa uga imaanaysaa Siciid Bakalad ciyaalka habeenka isagixinaayo xaafadaha dagaal weerada ah ninkasta ciyaal kasta waxaa dhalay hooyo aabba waxaan ka codsanaynaa inay ciyaalkooda hubiyaan markay dugsiga ka yimaadaan ilaashaan danaaqooda la socdaan wixii arkaa lasaayaa loo soo sheegay. Laakiin waa ciyaalka ka adkaada
عبد العزيز سيف إبراهيم ورقة ورباهنتي جبلان مقالة قردو.